guriga waxa lagu samayn jiray qaraxyada marka qaabka qaraxyada loo samaynayo iyo qaraxyada la diyaarinayo iyo dhagarta la diyaarinayo inaan cid walba oo ciidamada daacish ka mid arag oo dhibaatada bini'aadamka lagu samaynayo arag baa loo yiri mamnuuc dukhul ha gelin cid gaara oo loo tababaray oo jaamacad uga soo baxday oo maaragtay practical u baratay baa ka shaqayn jiray oo jarjari jiray biraha oo waa u jeedaa birihii iyo wixii waa yaalin kulli waa horteena yaalin maalmalayna shabaab waxa la yiraahdaa waa taliskoodii ugu weyn ee kooxdan meelo badan ay gaatiroodan iyo dareemooda ka difaacanayeen si ciidanka ugu suurta gashin halkan yimaadaan ay ka qabsadaan aad ba Shucayb u mahadsan tahay ciidamada Puntland waa ciidamo geesiyaal ah 2 bilood iyo wax dheer baan hadda duulaankan ku soo jiray dul badan baanu daacish isku aragnay dagaalkooda waanu aragnay dhagartooda waanu aragnay waxa keenay inay magaalo madaxdii meeshii magaalo madaxda u haydo saldhig ahayd ka baxaan waxay u babac dhigi waayeen duulaanka firfircoon oo ciidamada Puntland ay wadaaneen waxaadna garan kartaa oo tusaale ku ah 200 oo kilomitir baan anaga daacish soo dirinaynay meesha aanu joogno hadda ilaa min meesha la Eliya Camayra ama Soona Tibirshe marka laga soo bilaabo marka awood uma leh inay maaragtay sii joogaan ama u babac dhigaaniin oo isku difaacaan halkan in daacish laga qabsado shabaab maxay ka dhigan tahay waxay ka dhigan tahay guriga aad deganeed ee magaalo madaxda ku ahaa ee halbowlaha ku ahaa ee saldhiga ku ahaa hadii laga qabsado soo haad iyo haran way noqon mayso waxa weeyaan awoodooda way weeqantay waa laga adkaaday ilaa heer bay marayaan magaalo madaxda laga qabsado marka waa dareemi kartaa aqliyan nin laga qabsaday meeshii ugu awood daroonayd oo ugu tugtugta roonayd shalay markaan jidka soo mareynay meedadkooda waa aragnay deegaanada iyagana dad ma joogin shabaab dad ma ugu timaadeen shabaab maya haddaan ilaahay ka baqayo dad ugu ma iman laakiin waxaanu arkaynay iyagoo sii caradhaya oo buuraha iyo maaragtay meelaha anteenada iyo dhinacyadeeda ka sii dhaadhacaya baanu arkaynay wax shacab ah oo bulshadii shacabkii hore bay uga qaxiyeen iyagaa ka qaxiyay oo ka barakiciyay meeshaan meel ay isa siiyeen bay ahayd Soomaalidu waxay ku mahmahdaa amaana kugu raagta mulkigaa baa moodaa laakiin way ismoodsiiyeen inay iyagu leeyihiin laakiin waa noqon weydi meelaha qaar aan tagnay xayawaankii diinkii oo kaleeto sagaaradii oo kaleeto oo si dabar go'ayay aad iyo aad ayaan ku aragnay raqdoodii maxaa u keenay raggan xayawaanka wallahi Shucayb arintaasi arrimaha aanu la yaabanahay oo nimankan bahalnimadooda iyo horornimadooda iyo inay yihiin niman maaragtay waxa weeyaan dalka dhibaato weyn ku hayay waxyaala cadeynaya kamid tahay diinkii dabacadayihii daayeerkii shimbirtii waxa weeyaan sagaaradii bahashi la oran jiray buuraha raaci jiray la oran jiray cawshi shimbirihii wax alla wax la reebo male xawayaan lagu reebin qarku isagoo saxara baan soo galnaa hadeera shimbirihii maaragtay ciidamada inta ku soo yamoomeen bariiska ay cunayaan inoo soo maaragtay ay soo fufayaan laakiin way dhameeyeen xawayaankii waa niman bahalaha oo horara oo shanta qaaradooda adduunka kulay anigu aan maqal aragna ku arag nimankan meeshan joogay niman horara moraalka ciidanka kooxdan warbixin mareenka soo saar wuxuu sheegay 11 dal ay ka kala yimaadeen Afrika iyo Carabta isku jira moraalka ciidanka haatan waa sidee anagu ka badan baanu lahayn 11 dal ka badan baanu lahayn nimanka idin la dirilaaya hadaan meedadkooda iyo qoraaladooda iyo dokumentiyadooda aragnay anagu ilaa 17 dawladood 18 dawladood baanu cibaareynay moraalka ciidanku hadii aan soo noqdo aad buu u wanaagsan yahay waxaad ku garan kartaa ciidanka moraalkiisu inuu wanaagsan yahay waxa weeyaan intaan ka soo qabanay iyo intaan dhul soo maray iyo intaan la soo diriray waxaan aaminsanahay oo reer Puntland rabaa inaan u sheego nimankan dhagar maahay wax kale kuma harin waxa weeyaan wax yar baa ka haray inaan isku hadlayn inaan u kala harin sidii rag iyo dumar dawlad iyo shacab aduulaanka ugu jideen oo aduulaanka uga qayb qaadanayseen inaad uga qayb qaabataan hadaa reer Puntland tii ma rajaynaya midaasaan idinka rajaynaya idinka quudaraynaya geesinimaduna waa cabaar dhulka caga ku sii hayso ugu dambeyn kaciis ahaan waxa sheegtay waliga kooxdan dagaal kula jirtay sanad iyo barka hore ay suuraysan waxa sheegtay ilaa qandala dagaal aad ku waday qorshaha wali waa sidii aniga qadiyadayda iyo hadafkaygu mid isbedelaya ma waxaan aaminsanahay ama hebigaygu aniga yahay inaan dhulkayga hooyo madax banaanaado aniga iyo dadka ila midka oo dalka ila wadaaga oo reer Puntland ama Soomaaliyeed inuu dhulku noqdo dhulaanu u madax banaanahay oo aan cid kale nagu cashuurin oo cid kale nagu gurgumin waa kuwa qaraxyadii dhagartii ay dadka shacabka u dhigayeen waa tan waa arki ka dhaan waa waxaasay ugu talagaleen inay dadka shacabka ku laayaan waa arki ka dhaanin dadka arxalawayaasha ah
oo shacabka iyo ciidamada qalabka sida ciidamadeena geesiyada waxa u adeegsanaya waa inaanu kala harin hadaynu ummadda Soomaaliyeed nahay ama ummadda reer Puntland nahay fariintaada ugu dambeysay fariinteeda ugu dambeysay waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxaan salaamayaa ummadda reer Puntland waxaan salaamayaa ciidamada Puntland oo qalabka sida oo geesiyaasha oo halganka adag ku jira waxaan leeyahay guuliyo gobonimo